munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday hoteel ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoona munaasabadaasi ay ahayd mid lagu taageerayo isla markaana lagu soo dhaweynayo garaad Maxamed Badal Sheikh Maxamuud oo ay dhowaan Beesha Maxamuud Ibrahim ay u caleemasareen garaadnimo. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Maneed ee ka tirsan degmada Boq ee deegaanka Soomaalida Ethiopia. Munaasabadda ayaa waxaa lagu martiqaaday odayaal dhaqameed ka kala socday beelaha Soomaaliyeed, culimada diin, aqoonyahanno, ganacsato, dhalinyaro iyo bulshada rayidka. Munaasabadda oo xiriiray ka ahaa Mursal Maxamed Xasan ayaa ugu horeen waxaa lagu bilaabay aayadaha Qur'aanka Kariimka oo la barakeysanayay oo halkaas ka akhriyay شيخ محمد حسن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Isimadii iyo dalqameedkii munaasabadda lagu martiqaaday ayaa waxaa ka mid ahaa ugaasa Cabdixakiin Nuur Weyhaan, ugaasa Cabdiraxmaan ugaasa Cabdullaahi, Suldaan Anwar Cabdullaahi iyo Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamuud Agan, Nabadoon Maxamed Xaashi, Nabadoon Maxamed Xasan Jibriil. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa aqoonyahanno ay ka mid yihiin Doktor Maxamed Sheikh Cusmaan oo ah aasaasaha Jaamacadda Islaamiga ee Raaf ee magaalada Nairobi, Doktor Aadan Ugaasa oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed. Ugu horeyn halkaasi hadal waxaa ka jeediyey Doktor Maxamed Sheikh Cusmaan oo isagu ku dheeraaday aqoonta uu leeyahay garaad Maxamed Badal Sheikh Maxamuud. بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خيارتا هل كان سوغو تيميد هرتكو وحن مهدينينا إلهي سبحانه وتعالى إلهي هو المنعم وحن نعمه يسنه waxaan nicmahaysano ilaahay xaqiisa ka soo jeeda wama bikum min ni'matin fa min allah waxaan xadiith nabi kaleey salaatu salaam oo aad aan u jeclahay xadiithkaasan rabaa inaan idiin sheego tirmidhi buu ku jira ubaydullaahi ibn muhsin al-khutami nin la yiraahda nabiga ka wariyay kaleey salaatu salaam nabigu wuxuu yiri xadiithkaas asagoo dadka muuminiinta la hadlaya من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما أوتيت الدنيا بحذافيرها نبي حبير عليه الصلاة والسلام ننكي أمنكو هايستقرقيس ودديس حافديس آمنكو عرورتيس حاسكيس أمن بكو هايستا
أمنك واه وين ونعمة وين قفك أمن لا أنت كن رول باقران كرا نعمة أمنك وانت اللي أكتاي معافى في جسده جركي سنعاف ما ذو قبه أن عذر قبن انت اسبتال تال انت سوغي سين لقالو أو من ديلا لكور تاغي هاي أو تختر له بريبان كو قليا بريبان لقو جاحيا لكن جركا قوا كو عاف ما ذو قبه وعاف ما ذو قبه عاف ما ذكي سنة واكش غينيسا caafimaadki sana waad ka shaqeynaysa waxa Allaah wuxuu caafimaadkiisa dhibaya waad ka deeyneysa caafimaadku waa nicmo weyn waxa garan kara qofka waayay wal caafimaad haysan nabiga kaleey salaatu salaam aad buu bari jiray markasta wuxuu dhigi jiray ilaahay waydiista alaafiya markaysa ama markasta allahumma inni as'aluka alafwa wal afiya hadith abdullah ibn abbas ibn umar labaduba ay ka wariyeen kama tagi jiray inuu ilaahay waydiisto caafimaadku waa wax weyn wixii caafimaadkaaga wax yeelaya noocu raba ha ahaadee ka fogow ilaasho caafimaadkaaga ilaahay waa ku weydiinayaa maalinta qiyaamaha cindahu quutu yowmihi buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa wuxuu cuno haysta berri ilaahay baale inaan noolaanayna ma ogin qof maanta nool oo berri huba inuu noolaanaya ma jiro waxaad berri cuntidna aada haysatid adduunyada wax kaa maqan ma labuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunye waa haysataa adduun waad haysataa bini aadamka marka waxaa laga doonayaa inaan shukrino oo ilaahay u mahadnaqno nicmooyinka uuna siiyey amniga caafimaadka iyo quudka ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala intaas haddaan ka soo haro waxaan xafladdan aada u qiimo badan oo garaadka maxamed bedel lagu soo dhoweynayo baan dhammaanteen ka qayb galaynaa waana runtii fursad wanaagsan wey ummaddu inay doorato dad hogaamiya oo wanaagsan carabtu waxay tiraahdaa qofka raa'idulaa ma arkaysa qofka raa'idka reerkiisa been uma sheego qofka wanaagsan reer doorta qofkii reer wanaagsan yacni qof wanaagsan reerkii doorta wanaag badan bay la kulmayaan toosnaan badan bay la kulmayaan waddankan waayihii aan nimid dadku waxay ku kala horumareen dadkii markaa madaxda u ahaa ayaa maaragtay marka isimada hadda Soomaaliya isimo yar yar oo wanaagsan baa dadku hadda kuwii horena waxba ka sheegi mayo laakiin waa in dadka qofka wadaya waa inuu yahay qof ilaahay ku xiran horta subxaana wa tacaala qofku garaadkan anigu aqoon baan u leeyahay xaqiiqdii macalinkiisii baan ahaa jaamacadda raaf buu ka baxay kuliyadda shareecada ayuu ka baxay hamoodin inaan jaamacadda dacayad u samaynayo run baan sheegayaa jaamacaddu ka baxay 4 sano u dhigtay shareeco sifaadka dadka wanaagsan oo deganaanshaha runta diinta kullu waa leeyahay sifaadkaasaan ku naqaana intaan hadda la magacaabin aan ku naqaanay jaamacadda markuu dhiganayana run ahaantii aan ku naqaanay oo wanaagsan marka reerka doortayna waxaan leenahay wax wanaagsan baad samayseen la shaqeeya ilaaliya wax la qabta insha allahu tacaala intaasaan hadalkii uga baxayaa allah waana u ducaynaynaa ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala kii dadkaas doortay iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan khayr iyo diin u horseeda allah ka dhigo hada wa sallallahu wasallam cala nabiyina muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmain ugaas cabdiraxmaan ugaas cabdullaahi oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in muddo ku dhow 27 sano ay isgarnayaan garaad maxamed bedel islamarkaana uu ku aqoonsan yahay inuu yahay nin xilkasa kana soo bixi karo waajibkaasi shaqo ee loo dhibay bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaan ka bacdi waxaan u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan sida fiican loo soo agaasimay mar labaad oo kalena waxaan u mahad celinayaa dadka ajiibay dacwada loogu yeedhay intaa haddaan ka gudbo runtii xafladdan waa xaflad qiimi badan anigu hadda ka horna waan sheegay oo marar badan oo meelaha qaarkood la iga yeedho waxa la iigu yeedhayaan marka hore fiiriyaa haddaan u maleeyo meesha la iigu yeedhayo cidda la wado waxoogaa shaki iga galo waxaa laga yaabaa inaan cagajiido aana marar badan imaanin taas waxaan u leeyahay anigu garaad maxamed garaad maxamed bedel
anu soddon sano ku dhawaad baan isnaqaanay markii la ii sheegay oo liir arintaas loo caleema saaray runtii aad baan u soo dhaweey waxaan ku soo dhaweeyayna waxay ahayd Sheekh Maxamed Cismaan baa hadda erayo badan yiri ee runtii nin akhlaaqiyadkiisa iyo mujtamaca sida uu ku dhixiyay aad u wanaagsan tahay wey waxaan boorinayaa oo jecelahay dadka noocaas ah in ciddii mas'uuliyad sameynaysa ay wax u dhiibaan waxaan kaloo ku darayaa asaga waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo waajibaadka iyo xilka ku saaranna waa inay say tahay aad u gudataa maxaa yeelay maanta dad badan baa intii wax loo dhiibo marka dambe qaarkood waaba la waayaaba maanta magacyada la baxshay qaar badan oo ka mid a waaba la waayay meel laa meel u aada ciduu la tashaday iyo cidu marka adiga waxaan ku leeyahay waajibaadkaaga gudo xilka ku saaranna siduu yahay waa inaad u gudataa beesha waxaan leeyahay waxaa iyana aada u fara badan maanta ruux intii mas-uul laga dhigo in isaga laftii garabkiisa laga baxo beesha waxaan leeyahay halka inta ka fadhida iyo inta caradii jirtaba ninkan ha garab tirina intaad soo kaxaysaan oo danihiisii iyo cidihii oo dhan ka soo kaxaysaan haddana berri inaad ama addeeci weydaan ood la shaqayn weydaan ama aad cidlo uga tagtaan iyaduna nasiib darro wey marka qabiilkana waxaan leeyahay ninkan taageera inta halkan joogta iyo inta xagga jirtaba waa in lala shaqeeyaa saasuu wax ku qaban karaa hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa kullu makaan lahu maqaal ma raba inaan badiyo dabeeciyana oomalihi inaan hadalka hadal badanba dhaho waxaan leeyahay aan u ducayno maxaa yeelay waxyaabaha inaga maqan bay mar walba ka mid tahay ruux haddii mas-uul laga dhigay in loo duceeyo marka aynu u ducayno waxaanan leeyahay ninka xilka allaha u fududeeyo insha allah garaad waxaan ku leenahay soo dhowow waa kula shaqaynaynaa garabkaagaan nahay waxaanan ku leeyahay ilaahay gabeynaa waaxidkaabaa wax fududeeya ha kuu fududeeyo shaqadaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mikrofoonka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey nabadan maxamed xaashi isaguna waxa uu aada ugu dheeraaday ahamiyadda ay leedahay in lala shaqeeyo garaadka waa garadka sharafta badan leh ee maanta halkan isugu yimid asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dadkan raggan halkan fadhiya anugu hadda dumar ma jeede intii isku keentay wejiyaalka aan u jeedo waa u mahadcelinaya waa u mahadcelinaya waxaaman isleeyahay arrintii loogu yeeray arrin aan ahayn intana hadday maanta soomaali u ducayso muraadkeedayba gaaraysaa baan isleeyahay muraadkeeday gaaraysaa baan isleeyahay haddaan u soo noqdo garaad maxamed anigu maanta waxaan ku faraxsanahay si aad iyo aad ah garaadka nagu soo kordhay waayo canaabtan qadnuu dhala qaadahaya canaantan qadnuu dhala qaadahaya waxa weeye waan ku faraxsannahay maalintii nin waxgaliya dhaqanka ku soo kordho soomaaliyeed waan ku farxaynaa waan ku farxaynaa garaadka aqoon iskuma lihin laakiin intii la iiga sheegay intaan hadda fadhinay baa iiga filan maantay shalay baa warqadda la ii keenay invitada ah gabar aan adeer u ahay ayaan maanta nin siinaya oo gogosheedi taallay warqaddan magac ku arkay marka warqaddan magac ku arkay waxaan marka goostay gabadhayda arooskeeda iyo magaca warqadda ku yaal magaca warqadda ku yaal baa weyn magaca warqadda ku yaal baa weyn saasaan uga soo tegay saasaan uga soo tegay waxaa la yidhi meeshaad ku sii jeeday meeshaad ka soo jeeday midna lama xumeeyo warqadda magaca ku yaalla waa awooyeeshay aniga waa awooyeeshay marka gabadhaydii awooyeeshay awoyaal baa qiimo badan awoyaal baa qiimo badan garaad maxamed marka waxaan leeyahay hadda wiilku shan daqiiqu yiri maadhow raalli aho aniga ehelkaygaan u imide waxbaan ku daranhayaay waxbaan ku daranhayaa garaadka waxaan leeyahay ilaahay waxaan weydiinaynaa dad muslimahaan nahay dadka marka qofka la doortana waa lagu tufaadoo ummado badan baa u duceeya marka waxaan la yidhi tuftooda iyo inkaartooda waa kacaan labadoo waa kacaan baa leeyahay marka garaadka waxaan leenahay garaadkii nala soo sinma oo waxna tara oo bar naga sidhe annagaaba nala ka aqoon badan yahay asagoo waa jaamici anu ragga horaanahay
رجه هرانا وحبرشادن واجري لكن هداية ورانا المغلة هي عدالة دو ساس نوغم وضع دمان ساس نوغم وضع دمان نمبا حواكو قولي مركا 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 صحباك دمانا صحباك دمانا إلهي باقوك هذا نينا يدارين ما إيه باري كوات جوغة إيه كوات كوفر جوغة أيان تلفون كو حاليا تلفون كان كو حاليا إلا لوقو متي كدو يفقيني تلفون كان كو حاليا قراد محمد مركا وحان رجينا هيا أنا أقول لك واقع لقانا يو سومالا دان سومر مرانا دول كيدا وحان إسلايا هاي مركا بلديق لغا قدو بلديق مركا حقا حقا لغا قدو قراسك رات كسيبا لقل هيا راسك سيبا ساسان إسلايا راسك قرات كالا قل هيا هاد وحان رجينينا إلا كسما يو إلا راس عصيري راس كامبوني أقول قرات باوتا هاي محمد قرات باوتا Somali, dhaqan keenna ha dhaqan keenna adduunyadu wax aysan qabin baan haysana ninka kismaayo ka taga oo u socda raas asayri raasambon isaga socda sahay ma qaato sahay ma qaato reerku u taga walaalkiisa isaga neef u qala isaga soora isaga hooya waa dhaqan noo gaara cidna la qabtaa ma jirto laakiin xogaa fudaydaha nagu jiree fudaydki qaabka dara Allah naga baxay fudaydka qaabka dara Allah naga baxay xogaa fudaydo aan fiicnay baan ugu jira waana dhaqan Soomaalidu dhan ay qabto anigu waa ka soo shaqeeyay Soomaaliya inteeda badan boosaas ma tagin laakiin inta kala soo maray waa dhaqan wanaagsan weeye dhaqankeenu ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka garaad maxamed kiina soo garab gala oo maanta Soomaali wax tar Allah ka dhigo anigu hadda jufa kali ugu dacaynay Soomaaliya dhanki wax tar Allah ka dhigo ilaahay kuma ceebeyo إلهي كم عيبي ويلكوا يفيرن هاي الرال هذا أقويا وسلام أنتين السلام عليكم ورحمة الله نبضان محمد حسن جبريل أي شو جنا وحى وهل كاسة كتير يي خضت آدوس جديد تيدت كي منا سبب دقوب جوجا كاها الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أما بعد السلام أولا السمدة علماء الدينك dana yarada wax garadka kale iyo haday gabdhe meelaha ka dhow yihiin ba waad salaamantihiin salaan ka dib raggii hawshan ka soo shaqeeyay oo inay sukaaya keenaan oo dadku soo ajiibo hawshaasna shaqa sababteedu ahayd garaad maxamed bedel oo safxadda isimada ku soo biiray oo soomaaliya laguna soo doortay deegaankii uu ku dhashay inaynu inteenaanu la qaadano oo la taakiidno bay u jadeedadu ahayd garaadka waa soo dhaweynayna waxa leenahay dib iyo hawl iyo magac ku soo dhawow insha allahu biinillaahi kariim hawsha loo doortay nin guta waajibaadkeeda yaqaan allah ka dhigo waxaanu ognahay nin dhalinyaro ah oo cilmi leh oo wax garad ah aqoonyahan ah weliba dhinaca caafimaadka wax ka yaqiin marka hore inaad tahay intaa kaloo sharciguna in ku siyaada inay tahay tan saddexaad oo ah hogaaminta bulshaduna waa jaga saddexaad oo soo siyaaday soo dhowow waa ku soo dhoweynaynaa waa kula shaqaynaynaa jaaliyaddii keentana waxaan leenahay hadday inta garaadka soo dhaweysan hawsha u dhiibtaan ha ku sii daynina la shaqeeya garbaha qabta waliba waagii hore waxbaa jiri jiray oo ninka boqol geela iyo baar qabiyo wax saasa baa lagu xudumi jiray si markii dhibu ku timaado hawlaha waxa isaga gacantiisa ku jira intooda badan ugu xalliyo inkastoo aan ogahay nin dhinaca ganacsiga gacanta kula jiro ganacsada inuu yahay geeliina insha allahu biinillaahi kariim meesha xaggaad bay loo joogay waa ballan qaadaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sudaan anwar cabdulaahi oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu aada u bogaadiyey garaad maxamed bedel waxaan salaamayaa beelaha harti waxaan salaamayaa marti sharafta kale ee soomaaliyeed
وحن سلامي جرادك لأن مر هدي أسوي جرادة هاي لي ريليسكي واكب حي وحن دونك سلامي بقول يتبني أفرط القرآن كريمك سلامك بعدي جراد محمد وحن ليه جراد لسك مهلو جراد نمدا أما سلطان نمدا نوع عيدون تهكوت مع عمامة ووح إلهي وكش خليه هي أصلا ماذا كي ماذا علامتي واللجوء سميي في أبها وكل صبحين جوف كل ما صبحين وحاط كوجراني خرتي روحنا كما مخنا سو مالدنا أجي أجورانا يهيد أنا أجوران أنا والي كاني dirno wa idaba socoto agtayday fadhida hawiye wa arkayo wa iga horeey harti il uma qabad dad badan oo la soo wada bakhri waajiraan ruux hadana intaan loo sameeyay ma jiro suldaanka xaga lagu soo baxro asaa imaana soo caadi akalku hadana airport aadan cabdikadigo meesha suba hadan suldaan madaka bilaabana adiga lagu ma yeelin lagu mana kala harin maxaa tahay in mu ku dhahay oo waxa ugu filan intii hor fadhido wajigeeda arko waxaan ilaahay ka rajeyn waqti xunna waad ku soo aaday hidde iyo dhaqana la lahaa waa la xishooray hadda waxaan aragnaa hadda bahalkaan lagu hadlayo ad fiiriso suldaan garabka imaamada u saaran tahay dagaal iclaaminaya suldaan ma noqon karo suldaan ama asaga halmaaga ama beeshiisa waxa maagta ee waa kii maslaxa ka taliya انت فاتحدو دار اني كوغو فلانتهي الهينا لازم واعتيسو واد كاقا قرريت وحان كوشيه ايا هداد بدلان كو نقطان انا دن جنفة اهين الان ماشان هل جنفة مجوكتو هرتي روحنا كاقا ما مغدا انقار وانا لو قمر قاتل لغو وانا لو كاتوسي كي خير وطا او نبدقلي وطا او صومالي او دي اوه انو الهي كاردقو محجرم صومالي magac boqor markii lagu yiraahdo mid kasto Soomaali ah oo yimaado ayaa boqor u tahay waxa jecelahay shalay liiska ku jirtay inad ka soo baxdo sida hadda lagu wada amaanaya amaanteeda inad u yeelato kullayba ree aabaha kuma xasdin haddii Soomaali intaan wada garan lahayd boqorrabadana isbaran lahaa lamaba garanin amaba loogumaba talagalin ayigi ilaahi garasiina ilaahi khair hasiyo waaba dad sharaf iyo karaamo wax kulaho wax yaqaanoba garanayo ruuxa meesha asaga u taagiyay maskabkiisa waxaan isu keenaa kolka waanu inaan ilaahi faatixa inaan u marro ninkaas ilaahi inuu hawshiisa u sahlo haya diray ugu xigso bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin sallallaahu calayhi wasallam dhammaan waxaan salaamahayaa ka soo qayb galayaasha odayaasha dhaqanka ee dhalinyarada culimaadiinka waxay ahayd culimaadiinka inaan u hormariyo aad iyo aad culimaadiinka inaan u hormariyo bay ahayd waan u hormarinayaa waxaan salaamahayaa culimaadiinka salaadiinta ugaasiyada dhammaan dhalinyarada intaas baan salaamahayaa intaa ka bacdi meeshan waxaan uga mahadcelinayaa allihi weyn ee waaxidka eena abuurtay ayaan uga mahadcelinayaa waxaan kaloon uga mahadcelinayaa xafladdan quruxda badan ee sharafta iyo karaamada huwan ee garaad maxamed bedel loogu talagalay ragii qabanqaabiyey khiyaartii waxgaradkii xaqiiqiyan waa dad sharaf badan ayagana waan u mahadcelinayaa intaa ka bacdi waa la sheegay oo waxaa la yidhi nin dameer wado magacaagu waa kaa soo horreeyo aniga haddee oday awowaabaan ahayd oo ragga xafladdan ama soo qabanqaabiyey oo garaadka u horreeyo halkan isugu yimid marti sharafka isugu yeeray haddee awowgood inaan ahay horey baa loo sheegay marka ugu waxaan u malaynaa ugu waxaan u malaynayaa qadarin gaarina ayuu leeyahay dhalinyadii baa lagu abtiriyey
laga soo jeeday hadda ducadayduna waxaan u maleynayaa maqbuulo weeye mar hadii ma aragtay aan awowo ahay waxa uu heeye waa siyaado iyadu waa idman tahay baan u maleynayaa marka waxa uu heeye ilaahay waxaan uga baryahayaa xilkaa loo magacaabay garaad maxamed bedel kii ka soo baxa oo ku guulaysta oo ku shaqeeya oo beeshii si qaasa u dooratay ugu shaqeeya oo ugu shaqeeya soomaali weyn baan leeyahay inta kale waa magacan hoose waa ka boodahaya soomaali weyn baan u gudbinhayaa kii ugu shaqeeya ilaahay ka dhigo kii ugu shaqeeya allaha ka dhigo shaqadiisa allah u fududeeyo muraadkiisa allah sahlo magac iyo sharaf allaha ugu saaidiyo magac iyo sharaf allaha ugu saaidiyo allah ku qadariyo ummaddana allah ogolaysiiyo ninkaan ummaddu ogolaan waxa weeye oo ummaddu ka cararto mas-uuliyad ma qaadi karo waa dhibaato ummadda ilaahay ha jeclaysiiyo oday iyo habar allaha uga dhigo isagana mas-uul qaaliya allah uga dhigo ummadda intaas baan ku soo gabangabaynahayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu munaasabadan lagu soo dhoweynayay laguna taageerayay garaad maxamed bedel sheekh maxamuud ayaa sidoo kale hadal waxaa ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaaneedka soomaalida ethoobiya ee d d s i mudane jacfar isimada waxaan rabaa inaan wax yar usoo laabto oon dhexgeliyo dadka jaaliyadaha ka kala socda labiyo saddex ka mida si ay xigmad badan uga sii qaataan intaarad waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda d d s i dowlad deegaanka soomaali ethoobiya soomaalida ethoobiya guddoomiye jacfar soo dhowo waan leena bismillah bismillahi raxmaan raxiim shirka iyo qabanqaabayaasha dhammaan salaadiinta ugaasiyada dhammaan waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib aad baan ugu faraxsannahay maanta garaad maxamed bedel inay maaragtay lagu soo dhoweeyay magaalada nairobi garaadka waa nin aada u wanaagsan aada u degan intaan ka naqaano diin leh qofka diin lehna uu ka fiican yahay qofka kale waxaan umalaynayaa laba bilood ka hor garaadka aniga isbarannay barashadi aan isbarannayna hawshan maanta loo fadhiya ayaan ka hawlgallay waana ku guulaysanay inay soo dhammaato maantana soomaali ayaa loo keenay waa guul aada farxad leh aadna ugu naaloonayno soomaali oo dhanna wuu ka dhexeeyaa garaadku hal qoysna uma godna saasaan idin leeyahay waana u ducaynaynaa waxaana codsanaynaa in loo duceeyo xilkana loo maarata ilaahay loogu baryo inuu ilaahay maarata u fududeeyo waxaa kaloon codsanaynaa faamil ahaan in lala shaqeeyo oo garaadnimada si fiican salka loogu dhigo salaadiinta ninku wuxuu madax ku noqdaa ama suldaan ku noqdaa kolkuu helo tol la shaqeeya laakiin hadduuna helin hadde xil laisu magacaaban laisla shaqeeyna waxaa ma tarayo waxaan filayaa inay maaragtay la garab istaagi doono aad baad u mahadsan tihiin aad baan idin salaamayaa aad baad maaragtay idin jecelahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan martidii iyo odayaal dhaqameedkii madashaasi lagu marti qaaday ayaa waxa ay ka sinaayeen in ay bogaadiyaan garaad maxamed bedel sheekh maxamuud islamarkaana ay la dardaarmaan iyagoona sidoo kale allah uga baryay in hawsha shaqo ee loo dhiibay uu u fududeeyo doctor aadan ugaas oo isagu ka mid ah aqoonyahanada soomaaliyeed sidoo kalena ahaa wakiilka ugaaska beesha tanade oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa waxaan u mahad celinayaa haddaan ilaahay u mahad celiyay kadib farsamada soo qabanqaabisay shirkan ama xafladan sharafta leh ee ah maamuuska lagu maamuusayo garaadka garaad maxamed
بدل شيخ محمود حسن قدقد وحاسد عادو تهي ودمدا وسترينكا كلي أنا ودمدا وسترينكا ودن كم إذا بانجوك شري قف كساس وكله مركي قف سالو دورنا يوه أما حفلة أسيو كساب سان السمين يوه بياق جرفي وحلا يراها السمية قف بع متقارنا وحصو قرا ورقد قف كساب سان بياق جرفيز كله يعني غرنا هانتي قرأت كواحد و personal friendly وياها وان وده شقيني مستشفى كمدينة مستشفى بانك وده شقين شرني وانا ما أقان أردني يرى وأقول يهنا وأخيار ومحامك يراها كدي من الجامعة دقانك لقصو دورتينا وان كسو وده شيرنا مركرون هانتي أنو آدي آد أيان في الدين وين وقبا دور الشديسة هي على مسار كيسة ستارك واسورد وينينا قراد محمد قرب كيسة الله قلان لنا رقي هراء وذ دعيي أنقنا وعود دعينينا سيدي رقي هراء وذ دعيان دعا ذي اللو وذ دعينيي إلهي هو أقبلو أيان ولينا هاي لكن انتها وحن كدرينا باشا دورتي او بلارن انا ku koobay mahay ma taqaana beelo nin baad wuxuu lahaa beesha harti ku koobay mahay uma doodan buu garaadku u yahay iyo isim u yahay anagoo dhanbu noo yahay waxaan leenahay hadaan la shaqeyn oo la garab istaagin de wuxuu waa qof weeye kaliis waxba ma sameyn karayo marka anaguna aan waajibkeena waan ka soo baxnaa asagana waajibkiisa waana u duceynaa wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dooratay garaad محمد بدل شيخ محمود وان كنا قانو دين يدد نمو يدبع عدو ناكسن ننك اسمك اما دقنك ودختر وحال الربا وحا بني آذن كليه انو دوويو دنيه سكشقيو بني آذن كنو حوكا كوبن يهي روح يا جسد باوا يا بودي وحليها روح ذي وحي اللود وين لها ودينا تدني ماذا بني آدم كنا مركو الدين لي هاي أيو دن قانا يا قروح يا لنا إلى هاي وعود ما يستري وحو كب حي جامعة الراف الدين تلاقو برتو إيو أساسي دكتور محمد عثمان أي مال جلسي دولة القدر كنا يا الله ذلك كينيا ذلك إنه وراكسنا كينيا إيه هو يذهب إنا ده بعدنا والي هيو كو تضبي الله بتن كي السنة سومالي ساق أحد إست أفريقيا تبيد وحن كنا قاني ده بعد يبل شو النما أيان وكنا قاني نين حماشنا وو أها أو جن عصرا أولي بدك ترنا ما كوش قايستا مركها دو إلى هين الدين سيو كل شرع كبحي oo ruuxdi dawadeedii u haysto boodigii iyo jirkiina uu dhaqtar u yahay dushi dadkan xoola dhaqatada ah ee dulmiga badan ee Soomaaliyeed ee isqabsiga badan dushiina ilaahay u siiyay intan oo akhyaartii Soomaaliyeed ahna ay garab taagan tahay waxaan u maleynayaa ki Soomaali Maxamed ay mahadin lahayd in uu noqon doono waxaan u sheegayaa International community dawladaha iyo systemka geeska Afrika ku nool inuu Maxamed Badal maanta halkan aan taageero ku siinay waxaan ka codsanaynaa marka beesha caalamka guud ahaan oo in saameyn badan ku leh geeska Afrika iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee geeska Afrika iyo caalamka ba ku filqsan inuu garaad Maxamed Badal maanta halkan kala aan sharciyadii iyo taageeradii aan ku siinay horeyna beeshi uu ka dhashay ee hartiyeed ayaa ku soo duubatay meeshii aabihi iyo awowgi uu ka soo jeeday ee la dhihi jiray maaneed iyo marifadle oo kamid ah deegaanka ama degmada Boox dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ayuu garaad u yahay
شرعية دينا وانسي أني وشنت الصومالية سيد كوديئة وحام كعو سنة يا مرلبات بيش هرتي يكو صوب بيرسي لسكا اسم ماذا يردغنك إن آد كود داشان إنك قرب استاقيسة وحان سيقارها دكتور محمد بدل قراتك عصب عن كل دردار ميا ميلك صوئي صومالي تشوكتو وإن آدو أما تبوت هلا إلى هذا أما الدولة ديغان صومالي توب أما نوديسان هلا ميلك صوئي صومالي مصلحة دي هذا وإن آتكتو و آد معناها سيدي اللي هو يقاني لقا فلانا يأتك صوب بحضو وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد سردان محمود آغان او اسن هلكاسي هادل كجيري ايا هادلديسي وها كميد اها انا غراد فارس كشكين مي انتو دشي بان اقانا مركي انتو دشي بان قفات اقاني تاغزو قول انا زايو قلد دتو خوشيغو شيخ خوشيغو اسو عردي انا اقانا انتو عمنا هاي الهي بركي وحو اها قفكو دشي قابك هاد اوي هاي سيحاد اوي نادو قول اشو عمان اسو لينا نسو مريم marka ilaahay waxa ka baneen ilaahay inuu garab galo xilka loo diibay in hadii aan cid eedeen la waxaan eedeen lahaa dadka ismada doorta ismada doorashada dadku waa lagu gooyaa marka garaadka maadaama intee aan joogno lagu gooyadan hal laga dhaaf hadii naal maadaan waxa uu jiraa dad xitaa waxa yeel dadka aad u shaxay mar waxa uu shaxay joojiyo kulan uriyana waxa hadda ay tiri waxa yeel hadda ismada oo kaliya haddaan wax la tiray lagu gooyay anagaa la dacaydeynin isinku ma aha qof isdifaaci kara haddii culimada ba dacaydeen intuu lagu soo fariisay ma dhihi karaan waxa ma sameynin marka isimada aan dacaydeen hala garab galo intaas waa iga talo waxaan rabaa garaadka inaan ku soo dhaweeyo garaad maxamed badalna sheekh maxamuud garaad soo dhaweeyo ugu dambeyna waxaa munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyay khudbadii uu jeedinayay garaad maxamed badal sheekh maxamuud isagoona mid mid ugu mahadceliyay dhammaan odayaal dhaqameedkii iyo dhammaan marti sharafti kale ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay. Alxamdulillah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa calaa adh-dhaalimiin. Marka hore dhammaan akhyaarta xafladda isugu timid oo culimo leh oo isimo leh oo ganacsata leh oo qaybaha kala duwan oo bulshada leh dhammaantood waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax walbaba salaantay ku dhan yihiin haddii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu la yidhaahdo waa nabadgelyo ilaahay xaggiisa ka timid dushiinna ha ahaato, naxariis ilaahay ka timid xaggiisa dushiinna ha ahaato, barakada ilaahay dushiinna ha ahaato. Waa hadal dhammaystiran oo ilaahay noo jideeyey subxaanahu wa tacaala, nabigiisa noo jideeyey. Ilaahay markuu abuuray nebi aadan waa waxa uu ku yiri subxaanahu wa tacaala, kooxdaas malaa'igta ah oo halkaa fadhida u tag waxay ku barayaan adiga nebi aadana iyo caruurta kaa farcami doonta oo dhan wixii aad isku salaami lahaydeen. Nebi aadan malaa'igtii buu u tagay, markaasi waxay ku yidhaahdeen assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantii waagii dadka bani aadamka halka qof ay ahaayeen ilaa maanta ilaahay iyo rasuulkiisa noo jideeyeen baad ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib waxaan u mahadcelinayaa dhammaan akhyaartii iyo asxaabtii xafladan quruxda badan soo qabanqaabisay oo waqtigooda gelisay oo xoolahooda gelisay oo maskaxdooda gelisay. Waa u mahadcelinayaa jazaakum allahu khayran baan leeyahay. Sidoo kale akhyaarta faraha badan halkan fadhida oo loo yeeray oo waqtigooda qaaliga soo horay oo fadhiga kasoo qayb galay iyagana waa mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadka soomaalida ah iyo dadka muslimka ah meel kasta ay joogaan waa mahadcelinaynaa. Haddee waxaan u malaynayaa qofkii ku soo dhaweeya oo ku duceeya mahadcelin buu mudan yahay. Waa axaadiista nabiga iyo diintuna waxay amartay qofkii ku soo dhaweeya ama ku maamuusa ama ku sharfa
inaad umahad celisid oo weliba abaal gudid ma sanaca lakum macruufan fakaafi'uhu yaa la yidhi qofkii aan dadka u shukrin abaalka ku leh ilaahay looma shukriyo marka ilaahay saan noo soo dhaweyseen ilaahay maanta maalin ka culus maalinta qiyaamaha ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa iyo barakadiisa allah idinku soo dhaweeyey taa haddaan halkaa kaga baxo arrinkan hadda halkaan aan u joogno oo maanta aynu isugu nimid waa arrin dhaqan arrinka dhaqankuna waxaa weeye sidaa taqaanaan soomaalida weligeed markii ay dadku bini aadanka hal qof ma noolaan karo dadku waa mujtamac waa wada nool yahay hadday wada nool yihiinna dadka isqabqabsi iyo shido iyo dhib dhexdooda laga waayimayo waxaa mar kasta ilaahay sabab uga dhigi jiray dadka wixii dhex mara inay daaweeyaan ilaahay wuxuu sabab uga dhigi jiray culimmada iyo dadka dhaqanka ah marka haddii arrin dhaqan laysugu yimid waxaan hadda halkan u joognaa arrin dhaqan ay tahay dadkii dhaqanka ahaa isimada ahaa ee hawshan iigu horreeyey insha allah waa ka faa'iidaysan doonaa khibradooda iyo waayo aragnimadoodaba biidnillaahi kariim waana la shaqayn doonaa sidoo kale dadka dhaqanka ah oo nabadoonnada leh oo cuqaasha leh oo had iyo jeer u taagan maslaxada dadka biidnillaahi kariim iyagana waa la shaqayn doonaa haddii ilaahay idmo waa la shaqayn doonaa aniguna waxaan rajaynayaa haddii ilaahay idmo inaan wixii aan ka geysan karo arrimaha dhaqanka oo hadda la ii doortay inaan insha allah ku dadaalo markastaba arrimaha islaaxa ku saabsan markastaba arrimaha islaaxa ku saabsan oo dhaqanka uu ka mid yahay oo dadka wanaagooda iyo khayrkooda iyo towfiiqdooda iyo wadajirkooda iyo maslaxadooda in laga shaqeeyo ah waa arrin curfi ah oo macruufa oo diintu ay ammaantay had iyo jeer aayadaha qur-aanka haddaad aragtid axaadiista nabiga haddaad aragtid marar badan ayuu islaaxa laga sheekeynayaad arkaysaa laguna ammaanayo dadka ka shaqeeya lagu ammaanayo ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha wakaana allahu calaa kulli shayin muqiita qofka ergeeya oo dadka arrimihiisa ka shaqeeya oo wanaaga u ergeeya oo dadka inuu iswaafajiyo quluubtooda iswaafajiyo dhibtooda yareeyo wixii fidno ah oo timaado damiye ka shaqeeya ilaahay subxaanahu watacaala waa abaal gudaya haddii ay lillaahi ka tahay bal ilaahay wuxuu amray meelaha shirarka ah oo laysugu imaanayo inaysan sax ahayn haddii aan looga shaqaynayn macruufka ama islaaxa dadka dhexdiisa ah ama sadaqada inaysan sax ahayn baa ilaahay amray oo qur-aan ku sheegay laa khayra fii kahiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw islaaxin bayna annaas aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiiha ajran cadiiman buu ilaahay yidhi marka aada baan u ammaanayaa aada baan usoo dhaweynayaa dadka dhaqanka ah oo had iyo jeer islaaxa ka shaqeeya aniguna waxaan rajaynayaa biidni illaahi kariim in aan garabkooda noqdo oo la shaqeeyo baan rajaynayaa aada waxaan idinku mahadcelinayaa xafladan waxaan kala kulmay soo dhaweyn iyo duco runtii ducada aada iyo aada baan ugu baahanahay qofka ilaahay xil saaro haddii inuu ilaahay baryo dadkana uu ii duceeyo yidhaahdo waa arrin munaasaba oo u baahan yahay marka ilaahay waxaan rajaynayaa inuu ducadiinana ii aqbalo waana idin salaamayaa aada baad u mahadsan tihiin ilaahay miisaanka xasanaad ha idinku daro wa jazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullah munaasabadda ayaa waxay ku dhammaatay jawi farxad leh iyadoo dhammaan dadkii kasoo qayb galay ee ka socotay bulshada soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale beesha maxamuud ibraahim ay mid mid u salaamayeen islamarkaana ay u marxabaynayeen garaad maxamed badel sheekh maxamuud iyaguna ugu hambalyeynayay xilkaasi adag ee loo dhiibay ilaahayna uga baryay inuu u fududeeyo. waa anigoo ah maxamed cabdi maxamed bootaan oo isku soo dabariday idiin soo jeedinayana barnaamijkan. intaan mid lamid a kulmi doono waxaan idinka tegayaa sidaasi nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.